munaasabadani oo ahayd mise heerkeedu sareeyso loo soo agaasimay isla markaasina ay ka soo qayb galeen madaxa dhaqameed, siyaasiyiin, haween iyo mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ahayd midahankooda musharaxnimo ay ku shaaciinayaan saddex musharax ay kala ahaan Farxaan Muuse Iimaan oo tartami doona doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland, iyo sidoo kale Ibraahim Cabdillaahi Khaliif oo tartami doona golaha deegaanka ee gobolka Hawd, iyo Cabdillaahi Maxamuud Gaaxnugaar oo tartami doona golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi uga horreyn hadal ka jeediyay madax dhaqameedka cuqaasha haweenka iyo dhalinyarada beesha ay ka soo jeedaan musharaxiintani. Intaasi markii beesha yaasu iyagoo isku duuban ay isugu tageen, dhan walba laga eegay aqoontooda, cilmigooda, kartidooda, baaxadnimadooda, hilkasnimadooda, waxay beesha yaasu isku raacday inay sabexdan yihiin liman ka soo baxaya dalka iyo dalkana wax u qabanaya xusbiga wadanina wax weyn ku soo kordhinaya. Nooc kasta u dhacdo waxa naga ballan qaada oo naga guddoontaa, maadaama aanu afkii cuqaasha ku hadlayno inaanu mar kasta iyo maalin kasta xusbiga wadani aanan bedelan karayn, bedelanan doonin. Waa naga ballanqaad beesha marka lala hadlayo, dee faankeennu waa inu gaboobaa. Faankeenna beel ahaan muxuu ku dhaboobayaa? Waa inoo codka iyo maalinta iyo madasha codka la bixinayo. Maanta beeshu waxay halkan u timid oy guddoomiye diyaar u tahay oy sagootiyaysaa nimankaa musharaxiinta. Beeshii ugu horreysay ee dareentay xisbigoodii ay tacabka geliyeena kulmiyeen, markay malaa'igtu ka degtay oo ay markii malaa'igtu ka degtana, waa saqadat canhu almas-uuliya, saqadat canhu almas-uuliya. Markaa uu la yimid guddoomiye Cabdiraxmaan ee yidhi beesheed waana kan Cabdiraxmaan guddoomiye. Waxa aan u sheegayaa xusbiga wadani waxaan u haynaa abaal aad iyo aad iyo aad u mugweyn oo aan maanta la soo koobi karin. Waxa aanu nahay reerka maanta xusbigu saddexda ahli ay uga sharaxay yihiin, waxaanu ku taamaynaa caqligayaga iyo cududayada iyo codkayagaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay yihiin musharaxiinta iyadu marka hore kuwii ugu horreysay ee xusbiga wadani iska shaaciya. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo ah xisbiga ay ka tartami doonaan musharaxiintani, iyo saddexda musharax ee ka tartami doona xisbiga mucaaradka ee wadani, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Inankan tartan baa naga dhexeeya oo horaan isugu faanay hadlada iyadoo aniga Cabdiyaasho waan bashaahi warxaanta igu fadhiya hadladda maalinta nuu qabanay ayaan aad u faanay. Wuxuu igu yidhi Abdiyaasha aad baad u faanisay, anigana hadda bal maalintayda eeg. Horta waxay ogaateen tartankaasaa naga dhexeeya, waxaanay dukiisadiisu naga oranaysaa maalinta inamadaana soo saartaan xisbigana ah si xoog laguma odaysaan. Leh male, laayashan male, meel bay wada maraan. Wuxuuu halkaasi yaalla, bannaan ku yaallaa beel lala yahay dillaayoo soo saari kari waaye, iyo dillaayoo dilla kuma jirto. Wuxuuu bannaankaasi yaallaa haddii alla yidhaah. Ballankaagu qaateen innamadana waa ku guulaysanaysaa labadaa xildhibaana biidnillaahi kariim. Reerkii ugu horreeyey ee SNM Hawd ku qaabilay isagoo Sheekh Khaliif wado markhaatay leedahay, waa taasina waa mid. Waxaan idinka codsanayaa un midnimadeenna iyo xusbinimadeenna inaynu ilaalino labadaa ninna, ilaahay amarkii aynu soo saarno, saddexdaa xubnoodna aynu soo saarno. Waxaan u ducaynayaa saddexda musharax oo nagu ducaynayo inuu ilaahay ka dhigo kuwa dalka iyo dadkaba khayr u leh, ee xisbigay ka tirsan yihiinna khayr u yeesha oo soo baxa oo soo saartaan, maadaama doorashada ay ka hadhay waqti koobani. Saddexda xisbiga Soomaaliland xisbiga ugu taageerada badan maanta
حسبك دلك يا دلك بقى يوبا هيهين إن قدوميه حسبك سيد عبد الله يا أبي بير رقيب برتنك شاكين يبا أي شاكين أنا قلت قوم شوغان كاها إنو تاريخ ذا رير كان أيكو قلا with other requirements يعني شروط لآل إن لغو قاتح اللي بان ندينا كلمنا وحنا يا رير كان هالكن مسلحين تاي كم ديهين وحاوية أنا ما بلن بالي لوتي ديه وحايا ما تاشوفو موغيسا مركاني من مدينة إسكالب تاقنو ee aynu soo saarno ee wixii la naga doonayo codkii la naga doonayo aanu keenno musharaxiinta ma aha in aanu tayada ka hadalno ee waxa loo socdaa xisbiga wadani ee horan u ahayn imkana nahay inaanu gaarsiino madaxweynaha aanu ku fadhiisino kursiga koowaad waxaan anigu u sharaxanahay caasimadda Hargeysa waxaan doonayaa insha Allah hanka igu leeyahay inaan wax badan ka beddelo caasimadda Hargeysa waxaan doonayaa inay ka mid noqoto caasimadaha ka jira dunida gaar ahaan Bariga Afrika doonayaa dadka Hargeysa xisbiga maanta ay joognaa waa xisbiga rajada shacabka Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ku dadaalo sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi uu noqon lahaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan garanayaa xilka iyo hawsha iga horeysa oo aan fikrad badan iyo aqoon badan ka haysto waxaan noqon doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala haddii aan ku guuleysto mid isku wadi kara ummadda reer Soomaaliland bari iyo galbeed ma noqon doono mid u soo shaqo taga dalka Soomaaliland waxaan go'aansaday inaan waqtigayga iyo aqoontayda iyo kartidayda qayb ka mid ah inaan gashado dalkayga hooyo waana salaamayaa waana hambalyeynayaa ilaahay ruuxa naga rajaynayaa oo weydiinayaa inuu noqdaan kuwa ku guuleysta himilada loo soo xulay ee ay daashii ay ka tirsanaayeen oo soo rasay xisbiga uu ku aqbalay ee ay u socdaan inay ku guuleystaan marka ugu horeysa waxaan farxaday inaan ka soo qayb galo munaasabadan sida quruxda badan loo agaasimay ee aynu ku gudoomayno saddexda musharax musharax farxaan isaguna musharaxii ugu horeeyey ee ka tirsanaa doona insha allahu golaha wakiilada ee aan hore u gudoomay waan kaloo maanta iyana hortiina ku gudoomayaa musharaxa golaha deegaanka Hargeysa cabdillaahi jaxanuug iyo ibraahim toombe oo na ka mid noqon doonaa musharaxiinta degmada doorashada Beledweyne beesho halkii ay dhufays kaga jirtay bay siyaasadda la xigelisay xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan isaar